bismillaahi wa kafa asalaamu ullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacelada adduunka meel walbo aada ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southern media co-oporation oo loosoo gaabiyo s m c mashaqadii ka dhacday budbud ayaan diirada saari doonaa daqiiqadaha hawada aan ku saaxiibkanahay haddii ilaahay uu ka raali noqdo mar kale kusoo dhawaada ramadaanul mubaarak laakiin waxaa iswars waxaa is warsi mudan magaalada muqdisho jidadka maantay waa la xidray sida aan wada ognahay maxaa loo xiray si kooban inkastoo hadda la furay jidadkaasi waxaa loo xidray wafdi ka socda midooda afrika iyo jaamacadda carabta ayaa magaalada muqdisho soo gaarayay waxaana ay daba joogaan qorshihii xogeyaha guud ee qaramada midoobay gunteres uu u yimaaday magaalada muqdisho ee dalka soomaaliya iyo baydhabo taasoo ku aadan cadaadiska dowladda xasan sheekh maxamuud ee la doonayo in dowlad dhis wanaagsan ay la timaado dowlad loo siman yahay maamul goboleedyada heshiis la-ah qarannimada soomaaliya ay ka muuqato wax dowlad u eg kamana marna dhulka dowladda iyo xarumaha dadka ajinebiga ay leeyihiin in meeshaasi ma arkayse macnai dowladdu ay ka shaqeyso warshada caanaha madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxa uu ku wareejiyey jengad shalay baa lasoo gabagabeeyey illaa io shan iyo labaatan kun oo dada ayaa degan waxaana u badan qabiilka habargedir la yidhaahdo warshadda caanaha waxay ku taallaa aaga tarabuunka isla markaasna qorshuu waxaa weeye in dhulkaasi marka ugu dambeysa dowladdu ay la wareegto dadka deganna laga kiciyo magaalada muqdishow waxaa lagu dhaawacay weriye ka tirsan wariyeyaasha soomaaliyeed oo la rabay maanta in la cuno wariyahan waxaa la yidhaahdaa soona ayuu u shaqeeyaa cabdiweli bile ayaa la yidhaahdaa maanta in la cunaa la rabay laakiin ma arkaysee xabad baa lagu dhuftay waa dhaawac cadda dhaawac weeye kollay idaacadaha inaad ka aragtaan ama baraha bulshada waa laga yaabaa wariyahan haddii ehelkaaga uu yahay ama aada taqaanay dhaawac weeye horaanna wariye ka tirsan s n t v waa la sumeeyey ayaana dhoweyd waa tii la aasaayo sidoo kale cabdicasiis maxamed maxamuud oo aan rajaynayo inuu u dhashay sheiqaal isla markaana ah madaxa guud ciidamada soomaaliya dhanka ee diyaaradaha macnehi qaabilsan duqeynta milatariga iyo meelahaasi isagana in la cunaa la rabay dhaawac weeye hadda wuxuu yaallaa cisbitaal ku yaalaa magaalada muqdisho intaasi waa warara ka kooban waxaan aadi doonaa haddii allaha ugadala uu ka raali noqdo budbud milatariga soomaaliya waxaan u sheegi lahaa milatariyow haddii aydan isku tashanaynin inaad iska kala tagtaan gobolladiina aada aadaan wallaahi taasaa la ydiin qaatay shalay wixii ka dhacay mashaqadii ka dhacday meesha la yadhahdo budbud wax la yaab lay ahaayeen wax laga sheekayn karaa maba ahanba wax macnihi afka lasoo marin kara kama dhicin meeshaas iyo sida la isu khiyaanay xalay waa ka hadlaya laakiin mar kale aan ku noqonaya horta dagaalka laba qaybood buu ahaa hal qeyb ma ahayn dagaalka labuu ahaa ilaahii hadda shacabka wax sidaas ugu sheegaan anigu ma aanan arag yaasin farey ayaan arkaya waraysi dhiibay idaacadda laanta af soomaalia maxaaga v o a da maantay aan u jeeday wareysigiisi uu leeyahay wax weyn kama dhicin ilaahiisuu been u sheegay ilaahooday been u sheegeen kuwaas walaalayaal inta udhexaysa caws weyne iyo aadan yabaal waxaa ka dhacay dagaal sidoo kale budbud halka loo yaqaano iyadana dagaal baa ka dhacay waxaa rabnaa horta budbuddaan soo noq noqotay in aan sharaxaad ka dhiibno juqraafi ahaan budbud waa meel yar oo ceelasha gacantaada aa ku darsan kartid sidaas biyaheeda macnehi ma dheera kolley juqhuraafiga hadda haddaan idiin sheego sawirka aad raadisaan waad heli kartaan waa meel aada u yar waxayna qaybisaa gobolka galguduud iyo gobolka hiiraan ayay qaybisaa degmada maxaas oo u shishaysa hiiraan waxaa weeye shan iyo toban kilomitir bay u jirtaa juurafiga gal cadna oo galgaduud ku taalla iyadana waxay u jirtaa saddex iyo toban kilometer gal cad degmo looma aqoonsan hadda degmaa lagu tilmaamaa laakiin degmo waxay ku noqon lahayd oo dhan waa loo diyaariyey dowladdii siyaad bar markii ay sii baxaysay dowla degmo ma ahayn maalin baan ka hadli doonaa degmooyinka rasmiga ah ee galguduud degmooyinkan hadda la sheeg sheeganayo oo dhan qaarkood waa wax kama jiraan ma diiwaan gashana degmo ahaan ma diiwaan gashana laakiin haddaa afka laga dhahaya waxaan rabaa marka inaan fiirino macnihi budbud yaa degan qabiil ahaan budbud waxaa degan qabiil la yidhaahdo wacaysle ayaa degan wacayslaha ilaai lix toddobo u kala baxaa qole la yidhaahdo cali gaaf oo xassan sheekh maxamuud lafta uu ka dhashay ah wax yaray ka degan yihin wax yaray ka degan yihin waxaa kaleto degan ebeker gaab ebeker gaab haddaad maqasho waa macalin dhib laawe waa boqortooyada waa dadka gobta ah ee wacays leh macnihii boqortooyadooda shadoor iyo waxaa kaletoo degan ma arkayse dhaga weyne ayaa wax ka degan intaasaa deg degan laakiin macallin dhib laawe wuxuu u badan yahay ama abakergaabku wuxuu u badan yahay illaa iyo ceel dheer illaa iyo caws weyne dhulkan saanu u daasaay marka aad joogteed budbud ceel buur waxay u jirtaa labaatan kilomiter qiyaastii ceelbuurna yaa degan murusade iyo duduble ayaa degan alore marka wacayslaha iyo dudubl wacayslaha iyo murusadaha waa deris marka lagu leeyahay meeshaas marka la joogo sidaasay deris ku noqdeen hadaba khiyaanada dhacday maay tahay xalankaaga sheekeeye xawaadle waxba iskuma darsanaynu yii ciidanka alasku aso marka la yii waaey wuuu yii may anigu gooni baan u dagaalami gooni baan idin caaw laakiin ismmurad jacaralasoo waday mursado waxaa layidi deegaanadaada la oreynaya adigu ciidan waxba ha soo reebin mursade hadda maadaama deegaanadiisa la xoreynaayo habad ma lasoo habad ma soo reebin ciidan waay mursadihii wuxuu yimaaday halka loo yaqaano aaggan dagaalka koobaad uu ka dhacay aadan yabaal iyo caws weyne inta u dhexaysa dagaalkan meesha ka dhici doono caws weyne iyo aadan yabaal aagganuu isku soo xaaqay mursade mursadeha markuu meeshaasi joogo waa lala soo hadlay waxaa lagu yiri murusadow meesha aad joogtaan ka soo dhaqaaqa ciidamadii budbud baa la isugu geeyey ceel buur waxaanu ka gelaynaa budbud budbud waxaa jirta waddo yar oo ka baxaysa oo ceelbuur aadaysaa jirta illa labaatan kilomitray u jirtaa waxaa lagu yiri ciidanka xooggiisi budbud uu joogaa budbud imaada ka soo dhaqaaqa meesha aad joogtaan aagga caws weyne hubkiini iyo gawaadhidiinii kulli iyo ciidankiini budbud keena kadibna budbud aan ka wada dhaqaaqaynaa saasaan u jafayna annagoo saf ballaaran ah ayaan ku tegaynaa ceel buur hal mar murasada wuu soo dhaqaaqay jacfar iyo waxay yimaadeen budbud ciidan kaleho waxaa jiray marka meesha ay kasoo dhaqaaqeen joogay horta rasaasta kow dagaalka wuxuu ka bilowday aaggan caws weyne iyo aadan yabaal inta udhexaysa bifta efentry ahaan a laisu dagaalay ciidamadii meesha joogay waa la goostay qodobkaas isagaa ha ka shigshigin hana ka hashkadaynin budbud marka maxaa ka dhacay tan ugu daran waayo marka budbud sideed gaari oo qaraxyo ah ayaa horta lagu salaamay baabuurtaan kuu kala sheegi karaa gaari dhayano ah ayaa ugu horreeyey gaari dhayano ah ayaa ugu horreeyey isagaa galay oo qarax buuxa kadib waxaa ku xigsaday shan baabuur oo kale aribmaal lahaa baabuurta idinkaa kala yaqaana soomaaliya laba kale adiga sideed baabuur ayaa hal mar dalaq dhahday midbaa horeeyey oo dhayna ah sideedda gaari marka ay gelayso xerada waxaa ku sugnaa mahad maxamed salaad taliyaha ciidamada niisa wuxuu kusii diyaariyey xerada gudaheeda soddon nin oo ciidanka nise ah tuutaa loo geliyay oo isqarxiya iyagoo nool nool is yeerinaya ayaaba ciidanka ka mid ahaa yacni baabuurtan markay soo gelayaan ciidamada calooshooda waxaa ku jiray ciidamo sirdoon ah oo isqarxinaya soddon nin ayaa ku sii dhex jiray war ciidanko haddaad caqli leedihiin hadalkayga dhegaysta macnihii sida la idiin dhe ku dhex jiro iyo sida la idiin dhexdu wax macnihii wax bannaan ka yimaaday suurogal maba ahaynba ilan waxa dhacay maog tahay soddon ninaan ku dhex jiray annagaa idin xaqiijinayno warkaasi ted individual oo macnihii ciidamada la jiray lagu darsaday oo la daaqayay oo askari soomaaliyeed ah oo laakiin isqarxin doona ayaaba meesha xerada ku jirayba soddon nin meeshaasi kayaano weyna ka dhacday khiyaano aad u weyna ka dhacday baabuur qaraxa ma iska fiiriyaan ciidanka mise waxay iska fiiriyaan dad nool nool oo macnehi dhulka la jiifa oo askar la ah tan ku dhacda ciidanka wayo bannaankana waa li waa loo sii duugay meel walba waxaa loogu diyaariyey miino jalfiso gaari dameer loogu xiray meel walba oo ciidanka ay u carari lahaayeen afsaarna waa loo diyaariyey sideed gaari markay gashay xerada budbud way yar tahay ay uurootay kuwii noolnoolnaa ay ku darsameen saddon nin ay isqarxisay almar dhig dhidhidhidi dhi afsaarna looga dhigay wixii badbaaday cararay ma maagaayaano ooddu isku xaaqaba askariga habad qoryahay tuureen ilaahow rabbiyow maxaa qori iigu dhiibtaa ka dhacda meesha budbud oo horaanba looga qaxay shacab ma joogina ileen xalay toolo wax ku hoyda maleh yaysan been kuu sheegin shabaabna kuma hoyan yaa kuwa dawladdana kuma hoyan jacfar iyo sanay cabdullagaab cararkay soo carareen aadan yabaal bay kusoo nasteen iyagoo dhaawacan sirdoonka inkastoo warbixintaasi ay dhiman tahay xalaytoole goor dambe ayaa cisbitaal ku yaalla digfer magaalada muqdisho la keenay weliba waa soo qoray markaan soo qoray labaatan iyo shan daqiiqa horaa la keenay maantaal rabay turkaa in loo qaado lama qaadin warbixintan weli dhammaystir bay iga rabtaa waxaa la ii sheegay dhaawac inuu soo gaaray dhaawacyadana jacfar in kelida xabad ay ka gaadhay ninka la yidhaahdo saney cabdulla gaabna in ciribta xabad ay ka gaadhay laakiin boqolkii boqol conformkuma siinayo sida naloo sheegay oo aan ku daba jirno laakiin cisbitaalka digfer inay yaallaan sakuura waayo maantana la rabay turkiga in loo qaado aan la qaadin ilaai hadda wufuudna ay imaanaysay maantay jidadka muqdisho la xiray xalay oo dhanna qodaxda laga saarsaarayay ooda ay soo jibaaxeen daraaddeed maxaa ku dhintay tirii adiga wixii ku dhintay cidda maanta ku dhahdaa tiradaasaa ku dhimatay ilaaheeday been been u sheegtay wa imaa technico lama qiyaasi karo boqol labaatan iyo siddeed teghnica ah way ka haysteen shabaab xal aan kuu sheegay lix iyo toban technica meeshay ku gubeen wixii dheeriyoo soo baxana waan isla joognaa odawaa yuusuf raagi taliyaha ciidamada xoogga federaalka soomaaliyeed oo u dhashay ciise rati markii waxaan ay dhacaayeen degmada maxaas ayuu joogay maxaas waxay u jirtaa waxay ku taallaa gobolka hiiraan waxay budbud u jirtaa budbud oo ku taalla galguduud waxay u jirtaa shan iyo toban kilomiter shalay meeshuu joogay markii waxaan ay dhacaayeen halay meeshuu ku hoyday waa markii gurmadka uu dalbaday oo khatar aan ku jirnaa uu dhahaayay budbuda la sheegaayo دقيقه ذكوره